السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكلنتي وعنا ونحسن ده وضيال كسر ده وهذا وركي عالم كاي تلفزيون كاي SBC أو ديكاي ما نيا حرودي سو كل هاي مقالة هرجيسة وعنا الكل كسر شيءين يا نجوا محمد فارع عماد قبضة كدة وضد طاب كوا ده وضد الكرول أنا وحاكم ده بالعلا سمال لا مظن موسى بيح عبدي هو إسكوشان داي كسر بيجي قار كم ده حميزة جرها حكومة ده رئيس الوزراء الدولدة فدرالكا سوماليا وقار كميدا عسبتال لده مقالة مقدشو كوبوغضي لاو عيضا قرحي مقالة أفقوية تليها عيدا كابوليسكا سوماليا دو مقالة مقدشو كدا فري شير لقاها ليو أمنقا قود دالكا تليها قيبتا بوليسكا قبل كبري وكور بحي حالة أمنية مقالة بوساس وحرون قرعسية كبونتلان قضبضا يقضبا كربا دا وضيال ففاين تودو ديار قروبا قدر يرد بديد كولاتي وعانو وناسر مركري مدحونا سومالي لان موسى بيحي عبدي هيا اسكو شاندين اي حلق قادس وحاوكو سميي حمنا كميدا حكومة ديسان warsaafada ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa lagu sheegay in xilkii lagaga qaaday gudoomiye ku xigeenkii gudiga hay'adda dhawrista tayada Amaal Cabdi Xasan iyo sida oo kale agaasimihii guud ee komishinka maamul wanaaga Maxamed Aadan Xirsi wareegtadani ayaa sida oo kale lagu sheegay in laga bilaabo taariikhda maanta loo magacaabay Cabdi Naasir Axmed Xirsi Maxamed agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga injineer Cabdiraxmaan Maxamed Muhammad agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaxood agaasimaha guud ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Yuusuf Ismaaciil agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta أحمد عبد إسماعيل عقري أقاسمها قود وزارة هورمرينتا بيها عبد واسع محمد يوسف قدومي وكحيقينكا هايدا دورستا تيضا أحمد عبد الرساق ديرية أقاسمها قود قدقا قندراسيضا قرنكا محمد أحمد حسن شبرتي أقاسمها قود هايدا دورستا إيا مضاردا محمود إسماعيل علمي أقاسمها قود قدقا مامل وناقا وصحافات كريه أيها وحاكو سيحنا مدحونا سومال لان مدن موسى بيحي عبدي ريسول وزارة دولدة فدرالكا سوماليا مدن حسن علي خير ريها ايا عسبتال لدى مقادة مقدشو قار كميدا وحا وكبو قضي داو عيدي قرحي كرد عاي افقو ايا وهالكا سي لقود دبيب ايا ورياه ايا مختار عبدي ادم ايا ففاينتو ورقا سي مقدشو نوغا صدر ايا وحا وكرمير كتغي ريسول وزارة حكومة دا فدرالكا سوماليا مدن حسن علي خير عزبتالكا اردوغان مقادة مقدشو هالكا سي لقود دبيب ايا dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay halka loo yaqaan boodboodka u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose qaraxaas oo la eegtay injineer Turki ah iyo ciidamada amniga oo ku hawlanaa dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye waxa uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mid u kormeeray dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi iyo sidoo kale injineeradii ku dhaawacmay maamulka isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ugu warbixiyay xaaladda guud ee dhaawacyada Muqtar Cabdi Aadan raadiyaha iyo telefishinka SBC magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dahfuray shir lagaga hadlayo amniga guud ee dalka wariyahayaga Bashir Cabdulqaadir ayaa faafinta warkaasi mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa magaalada Muqdisho ka dhaafuray shir looga hadlayo amniga guud ee dalka iyo dib u habeyn lagu sameynayo tayada ciidanka ee qorshaha sanadkan cusub ee 2020 shirka ayaa waxaa ka qayb galay inta badan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada Israa'iil kale waxaana lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho taliyaha booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka shirkan uu yahay inay iska
wareestaan halka uu marayo amniga dalka dhibaatooyinka ay qabaan ciidamada iyo caqabadaha kale ee jira sidoo kale waxa uu sheegay in ay kulankan ugu hadleen sidii saraakiisha ciidanka booliska dawladda iyo kuwa dawlad goboleedyada wada shaqeyn buuxda u wada yeelan lahaayeen maadaama amniga dalka uusan xuduud lahayn dhammaan saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya ayuu sheegay in ay waajib ku tahay ilaalinta amniga iyo badqabka dadka shacabka ah loona baahan yahay in mas'uuliyad gaar ah la iska saaro waxaan isku yarnay harunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed dhammaan taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah ciidanka booliska federaalka ah madaxdooda si ay u wajahaan qorshaha cusub ee 2020-ka wixii caqabada ay qabaan aanu ka dhageysano lana socodsiino awaamiirta cusub iyo qaabka la rabo in loo wajaho sanadka cusub si aad ka warqabtaan ciidanka booliiska waxaa ku socota dib u habeyn dib loo habeynayo ama reform tiradiisa tayadiisa iyo maamulkiisa aad baan waxaan ku soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho xarunta booliiska waxaa nagala soo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga oo maamulka guud ee booliiska gacanta ku haya si uu noola ogaado baahiyadeena kala duwan oo awalba uu noogu maqnaa waxaan kaloo rabnaa inaanu iska wareysano amniga guud ee dalka si ujeedada ugu weyn ee shirka kanaan u iclaaminay ee aanu dowlad goboleedyada ciidanka booliiska jooga saraakiishii ugu sarreysa ugu yarnay waxa weeye inaanu iska wareysano amniga guud ee dalka xagee marayaa maxaa baahidooda qabtiin maxaa dhibaato caqabadaho jira annakuna aanu ogaano meesha aanu wax marinayno oo taliska guud iyo maamul goboleedyada ay isla jaanqaadaan siday uga wada shaqeeyaan amniga guud ee dalka arrintaas ayuu shirkanu ku saabsanaan doonaa waa falanqayn doonaa waa ka soo qaybgeli doontaan mid baanse rabaa inaan idiin shoono idin kula darmaarno amniga dalku xuduud ma laha amniga dalku dalka Soomaaliya kaliya maaha qaaradda Afrika ama bariga Afrika ama dalka gudihiisa amniga dalka Soomaaliya xuduud ma laha marka qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya ciidanka booliiska meel kasta uu joogo ka mid a dalka Soomaaliya booliis buu ka yahay meeshuu arko ama ribood ha keeno ama dembiilaha ku qabto ama dembi ha ka hortaga intaasna waa idin kula daldaarmayaa mas-uuliyaddaana saaran ee dalkao dhan naga saaran askarigu meel uu jooga askariga maa xitaa dadka shacabka muwaadiniinta ah sida loola macaamulaayo community policing saan u samaynayno saan isu kaashan lahayn arrintaas ay ku saabsanaan doontaa wuxuu noo socon doonaa muddo 2 maalmooda intaasaan idinku soo dhaweynayaa waana wada joogi doonaa muxuu ahaa taliyayaasha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ka yimi ee qeybaha guud haya iyagana muxuu ahaa si gaargaar aan arki doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Bashiir Cabdiqaadir raadiyo iyo telefishinka S B C Muqdisho taliyaha qeybta booliska ee gobolka Bari ayaa ka warbixiyay xaaladda amniga ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland wariyahayaga Cumar Lakiman ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya mas'uuliyiin ka socotay guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland oo ay weheliyaan hay'adaha Soomaaliya ka taageera dib u dhiska ciidanka ayaa waxay kormeer ku tageen xarumaha saldhigyada Boosaaso si loo hubiyo shaqooyinka booliska gobolka Bari ay u hayaan shacabka magaalada taliyaha qeybta booliska gobolka Bari oo wafdigan geenaya saldhigyada Boosaaso ayaa uga warbixiyay goob waliba oo ay booqanayeen sida goobta dambi baarista CID-da iyo saldhigyada Boosaaso waxaan wafdigan kormeerkooda ugu dambeeyay ku sameeyeen saldhigga weyn ee magaalada Boosaaso
halkaas warbixin looga dhageystay saraakiisha saldhigaasi taliyaha qaybta booliska gobolka bari gaashaan la sare xuseen cali maxamuud ayaa markii uu soo dhamaaday kormeerkii wafdigan maanta waxa uu la hadlay warbaahinta waxaana ka warbixiyay ujeedka kormeerka iyo janaal cabdi raxmaan iyo guuleed professor guuleed ay hoggaaminayeen cabdirashiid janaalaas oo dhan waxay ka turjumaysaa in dhaqanka iyo habka buluusnimada ay janaalaasu saxayaan ay ka qaldan wixii u saxan ay wax walba iyadoo aanu maanta dhan aan ku jirray saldhigyada meel kastoo lagu shaqeeyo dekedaha meel kastoo ciidan buluus ugu shaqeeya dadka ugu adeegayo ay jeegaraynayeen oo hubinayeen ciidankana ay kormeerayeen iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada boqolkiiba boqol waasaan u soo dhoweynay waan uga mahadcelinaynaa booqashadoodii iyo hay-adaha kale oo buliiska caawina oo iyaguna rabaa inay dhinacyo kale naga caawinaan taa waxaan ugu sii mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland oo ay ka go-an tahay inuu buliiska iyo ciidamada dhammaantood tayeeyo haddaan buliisku tayeysnayna dee bulsho loo shaqayn karaa ma jirto iyada waxaan leeyahay madaxweynuhu waa mahadsan yahay maadaama focuskan la siiyey gobol bari iyo region bari waa Puntland oo dhan waa meesha Puntland oo dhan ay halbowlaha u tahay waxaan leeyahay dhammaanteen inaynu ka wada shaqayn rabaa taliye xuseen oo sii hadlayay ayaa waxa uu ka waramay xaaladda ammaan ee magaalada boosaaso maadaama maalmihii aynu ka sugdibnay wafdiyo ka socday Puntland iyo Jubbaland ay ku sugnaayeen magaalada isagoona sheegay in amniga boosaaso uu yahay mid wanaagsan waxaan u mahadceliyay laamaha ammaanka Puntland qayb wada kala duwan waxa ugu horreeya gobolka bari dhammaantiis waa nabadgelyo wax dhibana kama jiraan aada bay xaaladdu u fiican tahay boqolkiiba boqol aada bay nabadgelyadu u sugan tahay aad baana ammaankiisu u yahay iyo isa socodku mid boqolkiiba boqol gaar ahaan waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ciidamada ku jireen buliiska iyo daraawiishta b s f iyo birmad dhammaantood ay ku wada jireen waxaan marka ugu hore u leeyahay ugu horreysa ciidamadaas dhammaantood waa mahadsan yihiin shaqo adag bay qabteen shaqo guula bay qabteen dhammaantood waxaan leeyahay boqolkiiba boqol waxaan leeyahay saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dabley waa inay wada mahadcelinayaan dhammaantii shaqada qabasheen oo guusha ahayd iyo cid kasta oo activist gaara u lahayd iyadana waxaan leeyahay aada bay usii mahadsantihiin shaqo adag baa qabateen shaqo laydinka baahnaa baa qabateen shaqo qaranka iyo dalka u baahan yahay baa qabateen waxaa laydinka rabaa inaan laba jibaartaan oo mar walbaba aa shaqadaasu noqoto mid joogta inuu noqon doonto haddii alla idmo waxaan gaar ahaan usii mahadcelinayaa shacabweynaha gobolka bari gaar ahaan degmada boosaaso oo si boqolkiiba boqole noola shaqeeyey waxay noola shaqeeyaan si fiican oo ay ku jidho wadaniyad oo shaqo qarana aada iyo aada bayan iyagana ugu mahadcelinayaa dhammaantood salaadiin gabdho iyo ganacsato culimo waxaan leeyahay dhammaanteen intaa nagala shaqeyseen aada baan ugu mahadcelinayaa laakiin waa intaasoo aan ugala sii dhowaataan waxaan rabnaa inaan wax badan xaqiijino cumar lakiman s b c boosaaso dufcaddii koowaad ayaa ka qalinjabisay maxadka xirfadlayaasha ee magaalada Buuhoodle wariyahayga cali dhagtar ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Buuhoodle nooga soo diray kontan iyo saddex arday ayaa maanta waxay ka qalinjabiyeen maxadka xirfadlayaasha caafimaadka ee Buuhoodle ardaydan ayaa xaflad meeqaamkeeda sareeya lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee jaamacadda bariga afrika faraceeda Buuhoodle waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee somaliland mas-uuliyiin ka socotay maxadka caafimaadka Buuhoodle mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee somaliland iyo dadweyne aada u badan xaflada lagu casuumay waxaa qoraalkan ka hadlay deeq cabdi xuseen oo isagu ah maamulka maxadkaasi waxaanu ka warbixiyey ardaydan qalin jabisay dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay dr maxamed cabdi faarax qudus agaasimaha macadka caafimaadka Buuhoodle khubad dheer halkan ka soo jeediyey xafladan ayaa gabagabadii waxaa si wada jira uga hadlay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee somaliland mustafa xaaji cabdi iyo duqa degmada Buuhoodle cismaan yuusuf oo isiyagu halka ardayda ugu doonsay abaalmarno iyo shahaadooyin sharaf iyo loogu talagalay tirada midwifeka mobilisamenta horeynkana waxaan jibinayaa waxaa weeye waa sodon sidoo kale kalkaaliya caafimaadka oo nersinka labadan jibinaya waa kii halkan hortayna fadhiya iyagana tiradooda waxaa weeye waa 18 sidoo kale shaybaarka ama laboratoriga iyagana waxaa weeye waa
magaalada Burco ayaa si rasmi ah looga daafuray tartan kubadda cagta kaasi oo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada. Wariyahayaga ayaa la Cabdullaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
tartan ciyaareedkan oo ujeedadiisu ahayd isdhexgalka dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa loogu magacdaray Bidi Cup waxa uuna ka qabsomay garoonka caalami oo ku yaala magaalada Burco tartankan ayaa waxa soo qaban qaabiyay qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer waana kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada qabatay koobkan iyo gudoomiyaha hore xisbiga Ucud ee gobolka Togdheer oo ka warbixinaya koobkan iyo ujeedadiisa shan waxa soo ka keenay intaano dhalinyaraa tartan aan ugu talagalay xildhibaanka aad koo firfircoon ee waxa weeye mugyi miisaanka iyo magaca qiimaha kula gobolka Togdheer xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi xildhibaankaasoo aan ugu magac darnay tartankan tartankana ka kooban lix kooxood tartankana ay ciyaarayaan dhalinyaradii waxa weeye cuslaatay iyo dhalinyarada hadda kubadda gacanta ku haysa maadaama aanu ugu magac darnay xildhibaankayga firfircoon ee sportiga gacanta weyn waxa weeye mar walba waxa weeye ka geysta xildhibaankayga waxa weeye mar walba waxa weeye na garab taagan xildhibaanka waxa weeye nooga soo baxay xildhibaanadii golaha deegaanka xildhibaanka waxa weeye mar walba firfircoonidii activity-ga iyo waxa weeye shaqada uu noo haya ay ka badan tahay waxa weeye shaqooyinka dadka kale noo hayaan oo dhan tartankan xildhibaanka nagu magac darnay insha allah waxaan rajaynayaa inuu guul nagu bilaabo insha allah guulna nagu soo dhamaado waxa weeye waa dhiirigeliye wax walba uu noo yahay xildhibaanku waxaa caawaalka noogu martiya oo aan noogu macsuuman xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo runtii tartanka ama horyaalka Togdheer kaabaanu la-aantii suura galeen caawan aanu ku maamusnay kan runtii aanu bixinay xildhibaanka magaciisa nagu magacdarnay xildhibaan Bidhi runtii waxaan rajeynayaa inuu si qurux badan noogu dhammaan doono insha allah bidmillaahi kariim maadaama ciyaarayaan rag waayo aragahoo raggii hore cuslaaday iyo dhalinyarada imika ciyaarta insha allah waxaan rajeynayaa inuu qurux bato xildhibaankan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa siduu u dhiiri geliyo ama uu u garab taagan yahay dhalinyarada gobolka Burco hadday tahay sports iyo hadday tahay dhalinyarada kalaba marka xildhibaankan aad buu ugu amaanan yahay maadaama uu noqday xidig nooga soo baxay xildhibaanadii golaha deegaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa waana sababta aan u maamuusnay caawo aan ugu magac darnay kaabkan Bidhi Cup xildhibaan Bidhi waa fara ku tiris raggii gobolkan u dhashay ee daba jooga ee ilaaliya ee sportska jecel ee dhalinyarada magaranaysa ayay dhiirigeliya ee magaranaysa ayay waa fara ku tiris waa keliya arkayna gobolkani sportska gobolka buu ahayn weligii gobolka Togdheer sportska wuxuu ku ahaa magaranaysa ayay qadiimi waxaan baaq anigu halkan maanta uga faa'iidaysanayaa oo koobkan Bidhi Cup uga faa'iidaysanayaa waar lix nin shan nin afar nin saddex nin oo Bidhiyo kalaa haddii gobolka uu yeelan lahaa wuxuu noqon lahaa caalami waxaan aad iyo aad iyo aad ugu habeynayaa oo u mahadcelinayaa xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi labada maaliya ayo koobka lagu furayana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ayaan leh Cabdullaahi Jaamac warbaahinta caalamiga ee SBC magaalada Burco garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoole ayaa markii ugu horeysay waxaa laga bilaabay duulimaad toos ah oo kala ah magaalada Muqdisho iyo Buuhoole wariyahayaga Cali Dhaqtar ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Buuhoole nooga soo diray diyaaradda National Airways ayaa garoonka diyaaradaha ee Buuhoole waxay maanta ka bilowday flight todobaadla oo isku xuraya magaalooyinka Muqdisho iyo Buuhoole waxayna diyaaraddu maanta soo dejisay rakaab ka soo qaaday magaalada Muqdisho iyadoo hore u sii qaaday rakaab kale waxaa madasha ka hadlay ugu horeyntii ku sugnaa maamulka shirkadda National Airways maamulka garoonka diyaaradaha ee Buuhoole gudoomiyaha ganacsada gobolka Cayn Mukhtar Cabdullaahi Cawl Internet isla markaana ahaa qabanqaabihii inay diyaaraddan ay timaado deegaanka Buuhoole gacan weyn ka geystay waxaa weeyaan Axmediin Cali maamulaha shirkadda National Airways waan salaamayaa reer Buuhoole dhammaantood culimaadiinka maamulka shacabka dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee shacabka cid walbo ka mid ah waxaan ku salaamayaa magaca iyo maamuusa uu bulshada ku dhexleeya intaa kadib waxaan ballan qaadaynaa insha allahu tacaala inaan joogtay doono falayga Buuhoole Muqdisho isku xirkeeda inaan joogtay doono ayaan ballan qaadaynaa insha allahu tacaala maamulka iyo dhammaan dhaqanka iyo inta bulshadu ka kooban tahayna waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan nidaamka Tanun, my name is Captain Eric, working for National Airlines. The runway in Buuhoole is very good, sufficient for the Fokker 50.
All they need to do is compact the apron so that in case it rains, the surface will be able to hold the weight of the aircraft. And waxaan noo bilaabmay maanta falaygi and alxamdulillah waan ku mahadnaqayna and waxaan u mahadcelinaynaa diyaaradda National Airways iyo pilotkeeda iyo maamulayaasheeda. Waxaan kale u mahadcelinaynaa dadka deegaanka Buuhoodle oo si fiican u aqbalay inay raacaan falaydka Buuhoodle. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka u dhashay gobolka Cayn iyo gobollada dhammaan Soomaaliyeedba inay ka faa'iidaystaan falaydka Buuhoodle ee Muqdisho. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan umadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Maanta waxaa timid International Buuhoodle International Airport Ismaaciil Mire, National Airways oo rakaab ka soo qaatay Xamar, halkana ka qaatay xafiisna ka furnay magaalada Buuhoodle. Xafiiskaas oo deegaanka oo dhan qabsiin doona baahida ay u qabeen. Insha Allah ila dhowaan deegaanka Hawd iyo maxay haytay haday tahay Gamaha iyo haday tahay ila Soolba ila Braayil inta ka soo geysay nawaaxiga Buuhoodle ka fadhiyo dhan inay diyaaradan ka fiin doonto dadkii aadi jiray meelaha fogfog inay halkan maadaan ka faa'iidaystaan chance. Garoonkii Airport International Ismaaciil Mire waxaa kasoo digantay diyaaradda Sajara, rakaab bay qaaday, rakaabna way keentay. Insha Allahu Tacaala isbuuciina mar bay imaanaysaa. Airportku inuu horta marka hore wax siyaasada ka madax bannaan yahay, wax siyaasada ciduna kaga hadli karin, meel kastoo ay tahay ciduna u sheegan karin, maamulkeenin taqaadkana maamulkeenin, dad ganacsi dad dal kale uu meeshan dhistay ku hawshooday maskaxdooda iyo maalkooda iyo murqoodaba geliyey. Iyaga ilaahay waxaan u leenahay misaaska xasaraadka Allah ugu daro. Iyagana waxaan leenahay wixii aad dhisteen waa adu aayaysaan intaad soo duusaan falaygiina soo goostaan oo dubay timaadaan kasoo dega airportkiina. Maamulaha shaqaalaha airportka nahay aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxaan ku dhahay xafiiska cusub ee laga furay maxaan ku dhahay Buuhoodle xafiiskaasu maxaan ku dhahday oo meelo badan kaafi doona asanay diyaaradda timid Buuhoodle ee maanta looga qaaday Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay amnigooda oo wanaagsan, shaqadu siday u socoto fiican, ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay noqoto falaydka koowaad oo dad badani ka baxaan gobolkayga. Horumarka gobolkayga usoo dhawaaday oo usoo hirgelin aad baan ugu faraxsanahay. Maashiyaha diyaaraddan ayaa waxay noqotay mid dadka deegaanku ay si weyn usoo dhaweeyeen. Tana waxay horumar u noqotay guud ahaan madaqada deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Fucaal Dhagtar, wararka telefishinka caalamiga S B C, garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee wadan iyo barkad jaamac Batuun ayaa booqday guriga saxafi samafar ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ee magaalada Burco. Guryahayaga ayaa la Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Burco nooga soo diray. Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee wadani Barkad Batuun oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Burco ayaa guriga ay ka degan yihiin magaalada Burco ku booqday qoyska samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaana afhayeen Barkad Batuun ku codsaday madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi in la sii daayo wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Awalan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle fursad noo siiyey qoyskii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, barwadiisa Aasiya iyo awlaadiisa Caadil iyo Bilan inaanu kusoo booqano baradooda ay ka degan yihiin magaalada Burco. Waxaan u mahadcelinayaa runtii bahda saxaafadda gobolka Togdheer oo mas-uuliyad khaasa iska saaray arrinka qoyska. Arrinta Cabdimaalik waa arrin runtii damqashay daran gaara leh. Saaxadda shakaare sheegayey ilmaha dhabtaan ku hayaana isagoo dhumanaya buu dhashay, ilmaha marwadiisu dhabtaan ku haysaana isagoo xidhan buu dhashay. Buhliyo waalid baa bartan ka muuqda. Arrintan anagu ugu nimid maaha weji siyaasiya, wax siyaasada kuma tacalluqdo wax xambaarayna, waa weji insaaniyadeed. Sababtaas aan u leeyahay waxa weeyaan Cabdimaalik siyaasad shaqo kuma lahayn, wuxuu ku suntanaa uu hormuud ka ahaa u adeegidda danyarta dayacan ee gobolka, xitaa xayawaanka suxufiga wax ka qabanaya buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka inta qof ay ogtihiin Ilaahay sababtiisa noloshooda ku bedelay. Ninkii waa laay silsiladaysnaa dameerkii lugta la'aa
hanti gobolkani dheeraa gobolada kale Soomaaliland buu Cabdi Maalik ahaa qofka dad muxsiniina wax tarana in isagana wax la taraa muhiim bay tahay ixsaankuna ama samafalkuna waa shay ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan dadka muuminiinta ku amaanay horta aabaha awlaadiisa ka maqan in xurriyadiisi helo oo la soo daayo waa kow aabaha ummadda Soomaaliland ka maqan ee ka xiran ee gobolka Togdheer dan yarteedii ka xiran ee masaakiinteedii ka xiranna in xurriyadiisi helaa waa talabaad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi mudane madaxweyne anigu xoolana kaa cusan maayo xilna kaa cusan maayo laakiin waxaan kaa cusanayaa inaad nagu xurmayso ood Cabdi Maalik muu socon doon xurriyadiisa u soo celiso ilaahay adigana a kugu dambi dhaafo qoyskaana kaga farxi qalinkii qarankaada gacanta ku haya waxaanu ku laadnahay annagoo ixtiraam iyo qadarin ku haynaa codsigayaga ayaan la cabdullaahi jaamac warbaahinta caalamiga ee SBC magaalada Burco shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa taageero buuxda muujiyay go'aankii dawladda hoose ay ku soo rogtay qaadlayaasha magaalada Burco wariyahayaga Shayba Cumar Cismaan ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray maalmo yar ka hor ayay ahayd markii maamulka dawladda hoose ee magaalada Burco ay awaamir ka soo saareen baabuurta qaadka sida ee sida xawliga ah ku soo mara wadooyinka waaweyn ee magaalada geesta kale dhankeeda baabuurta waaweyn ee qaadlayaasha ayaa iyaguna xoog ku soo galay isla maalintii go'aankaasi soo baxay maalintii xigtay iyagoo ay galbinayeen baabuur yar yar oo hubaysan saaka ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka magaalada iyagoo cadeeyay inay taageersan yihiin go'aamada maayirka iyo golihiisa deegaanka ku soo rogeen qaadlayaasha waa siday hadalka u dhigeen ee barnaamijka maayirku kaga hor yimid maxaa dhahay ee qaadwalayaasha ee uu yiri dadka dhaqtarka iyo jeelka iyo maxaa dhahay dadka buka iyo dadka ay suuqa dhexdiisa ku jiirayaan iyo xashiishka magaalada ay ku hayaan ee bilaa manfaca waxaan leenahay maayirka waan ku taageersanahay waxaan leenahay dalkana hadii aan la wada shaqeyn dhibaato ka imaysa dawladdu maayirka iskarab jaagto oo hala shaqeyso oo amaanka kala shaqeyso oo 10 nin ee qaadwalayaasha ay kula hubaan qaadanayna hubaa bay la soo bixin baa la yiraahdo ma ogi bay 10 nin ee qaadwalayaasha ay hubaan la soo baxnay de maayirku hadii aanay dawladdu arrinka wax kala qaban de waxa weeyaan dalku fowd u noqonaya nin walba qoriba soo qaadanaya hadii ay dawladdu qaadwalaha kaadkan weydo yaanu kula shacabaan oo nagaad ka mayso arrinka uu maayirku soo jeediyay ayaa intii dhaweyd waa arrin aad iyo aad u muhiim ah anigu waxaan jeclahay isagu wuxuu yiri xaggaas lagu rogaya anigu in laba joojiyo ayaa taageersanay arrinka qaad kan qaadka uu maayir maxamed muraad ku joojiyay runtii waa arrin aan soo dhaweynno hadaan nahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco maayirku de qaadka toosu ma wada joojin laakiinse wuxuu diiday maayirka oo uu sheegay gawaadhida waaweyn ee magaalada dhexdeeda xawaaraha ku maraysa iyo xashiishka faraha badan leh ee magaalada dhexdeeda ku daadinayaan marka amarka maayirku soo saaray waan ku raacsanahay waan ku taageerinaa arrinta maayirku waan ku taageerinaa waayo waxay noqonaysaa dawladdu ma jirto waliba qorigiisu la soo baxay maxaa iga xarimayaa aniga inaan qorigeyga qaato ku laafiyo haddii waxa weeyaan ninka qaadwalaha ku hoggaansan waayo ama abuurta dalka maalin walba waxaa laga guraa intaasoo qashina intaasoo waxa weeyaan dhibaato ay suuqa keenaan marka yacnaha waxa weeye waxa kale ma iska daa in Soomaaliland oo dhan gabi ahaanba qaadka laga joojiyo sababtuna waxay tahay waxa uu naafeeyey waxuuna naafeeyey dhaqaalaheenni da'yarteenni shacabkeenni markaa waanu ku taageernay maayirka gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Muraad wuuna ku mahadsan yahay isku soo wada duubo arrintan ayaa noqotay arrin ay ka biyadiideen bulshada gobolka in hub magaalada ganacsatadu la soo gasho isla markaana ka soo horjeestaan awaamirta dawladda ee ka soo baxa xafiisyada maamulka gobolka Shayde Cumar Cismaan warbaahinta SBC magaalada Burco
waagaag daawadayaal qodobkaasi waxaa ugu dambeeyay warkii caalamka ee telefishinka s b c oo idin ka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa waxaan halka idin ka soo jeedinayay anigoo ah maxamed faarax cumaade dabcan ciddu warkani dhaafay akhyaarteed aanu jecellahay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay youtube iyo facebook oo s b c somali t v tan iyo ta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga aniga iyo dhammaan baahda s b c ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo